السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ولا ليال وإن السلامي وصفية فارح محمد ولا شين ونوغا إنا كجرتان لك إنكي إما تسينايو مركوا سكسي وضنايا ساكي وحير وصود داهاي وحان أمالينا يا إن UK time إي حد إي تهاي سدح إي تون من إذا صود داهاي مركا إغرا لنوغدا إسكنكي عفية عشر كان وحنو بلاون دونو mindset 21 days وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سو دواده مانتي ومالنتي شن ايو طبانات ان ايم كانن وحو اها ان انقارنو كو ايو لباتن بري هدو الله سبحانه وتعالى كرالي نخدو شالي داد كورتا حد كعصب نوادع كرتا انكستو اردي دو دن اوضا اركو مقعيدو دو ما شاء الله داد كعصب وحنو سعود برنامج لي راهدو ان mindset لباتن يو كوبري او mindset اه وحنا كل كرتا في الصومالي كوميونتي كليب كيسي كواد إلا كان مانتي هدا أما رحت تاجرنا شاني تبانك سي آذن السوق لهن وحباك دافي صوبتو أه جدال وكلاق بسن كرتا دا وحوسو جليه بإن ما رحت أكف داوتيد يوتيوب شانل كيسن وحوسو جليه دد بعيق عد صدين أو دد صومالي قارجوج دد ودم هذا كل جوج أو يراه ذن فيسبوك ما سمع سنو لكن يوتيوب وعقلنا مركز هذا درت هذا أسمي مانتي مركز شلي وحنا كسر هذا التوبيك وحير introduction أو حبك كمان هذا أو يعني goal setting وحنا كهل ذي self acceptance وحاس مركز مانتي توبيك اللي جسر عتصدان كهل لايا yesterday مركز كبحاي وان إذا كل شيء وحنا إير وحنا كهل الدونا حناقة ولا على بدن أنا جسر عتصدي إن حناقة لقى هذلو so مانتي مركز هل تكون حناقة وارنتا ديار موتين اللي تكون حناقة okay ما شاء الله انكستو انا اركينها او نو حناقد ديار روتين ديار اهني انا مانتي ان شاء الله okay وحان اوغانينا okay سهر ما شاء الله وحا اوغتيهين ورت دينتنا صل دينتنا ما عرفتي رسولك صلى الله عليه وسلم وحو كداي حناقه واوغتيهين ان حناقه وح انو نو في عن اوس اهين ان حناقه ويا وح ادي نفسداد او درن مركا انتاس عادين وحاربا إنا أوغادو هداتها قف حناق بدن هداتها قف مركو وحكو قدو عكلي أحناق دي وحاربا مانت إنا حناق اسمانت وقدن بيسيسيد نلوشا دي ودن صوبتو أن نلوشا دي كنترول كيدي ديبتي وملك الأم قفك لأو ديبتي حناق مركا حقوك إمادا حناق محوسي هاي حناق وحاواي اللبو مد إلهي سبحانه وتعالى نوغو تلقلي وحناق مركا وحفي عن قبسني سيد أن نفس الضاد وحناق ضد سأ أجرت هير صرى وأسكت راح دبحان إن الجار وقبس ذا جرتو وبوستيف كاس وحلاقي يا وإن كوت أما ما رحت اللوير أقبستي أما قف دم بكاع جلي كيس كأسكوس أروستي كيس كمرك أسكوس أروستي وحاولت تمشي جوري أما ما رحت مش أو محكمة ده وكوقس بنت أنا حناق حناق سوامد وحكو ترايو oo aad case kaaga ma aragto barnaanka ugu soo bixinay dadilad san lagu sameeyay taas xanaaq caafimaad ka hawaye laakiin xanaaqan kale waxaan rabaa inaan tusaale in ka tusiyo marka xanaaqsan tahay maskaxdaad ma joogtaa oo mid garashada oo conscious kan ka soo hadlay waa maya haddowdii waxa leeda Allah waxa sa iga dhacay sanan sameey control kaaga dhibtay control ka adiga hayo حناقنا ما أنتي ما هن يعني وح مل فديو أو كو إيمانا أذو مل إسكف إذا مدح بمكاسينا ماها حناق وحواجر كاجي بودي جاده عذيق أو أقل عذي مسكح ذا إني تختو أو كو كنترولو صوبتو أح عذيق كنترولشيد حناقنا أوفير سمركو دعايو جر كاجي وحدري مسا أود السدن إنا عذيق دم بمقنتها مت كلنا وكو يدينا يا dadku waxa uu xanaaqan badankooda waxa xun laakiin wax fiican markii arkaan xanaaqan hadii wax fiican maanta ku sameysid xanaaq ma jiro hadii wax xun ku sameysid xanaaq taas markii maxay ku tusineysa intelligent mid aqligaa wax ba ka si ah yaani human ahaan sababtoo ah adduunka wax walba oo wanaagsan ma arkiisid waxa ka soo horbaxay waxyaalo dhib badan waxyaalo aan dhib badneen marka hadii nafsadaada uu ogalaatay wax walba oo kaas soo horbux ina ka xanaaqid wax oo yaani oo xun wixii fiican aa accept gareysid marka angerka waa tuu wuxuu ka imaada qiraal dhaha emotion maskaxdeenu ka imaada laakiin adiga kugu xiran tahay
labo anga waxa way waxay dhahan pleasant and unpleasant mid fiican iyo mid xun so adiga marka dooranaysid tii xumeed adiga choice kale tii fiican aad doortay oo waxa naqdi wax wanaagsan ku xanaaqdi adiga choice kale marka maxaa maskaxdaada u sameeyneysa hadii labada choice ba aad leedahay mise markii wax wanaagsan lagu sameeyo habiya tahay markii wax lagu sameeyana sida ilmihi camal waxa taa qof maareeyta xanaaqi oo wax dhan kala tuuray marka kontrolkaaga u dhiibtay kontrolkaaga waa laga qaatay adiga conscious ah human being waxa ku tahay ibn aadanimo ah in adiga garaadkaaga wax garashadaada aad controlshid sababtoo ah markaa xanaaqiisid u fiirso jirkaaga suu noqdo kow waa inaa horta aa indho u yeelato jirkaaga bodigaaga breathingkaaga maxaa la dhahaa energigaaga energigaaga markaa fiirisid maxaa dareemaysaa markaa xanaaq wadnaha ku garaacmaayo jirkiya shaykan kuu sameyna jirka wuxuu ku leeyahay badbaadi waxaan sax ahayn oo ku xanaaqsan tahay badbaadi adigaad dooran kartid adiga i dooran kartid midkaa igu qaadi lahayd waddada igu qaadi lahayd jirkaaga marka wuxuu kuu sheegay intaasoo maaragta ah waxayna ka imaatay maaragtay scientistna ay soo ogaadeen in kimilku maskaxdeenna ku jiro uu soo daadanayo wuxuuna usoo daadanaya wax adigaa u ogolaatay waxaana la dhahaa imagdila meesha maaragta brainkeena loogu talagalay emotionka ama qiirada meeshaasuu ka imaanayaa meeshaasna midda xukunto waa prefrontal cortex aan kasoo hadlayay garashadeenna oo intaa fooda soo garashadii ilaahay ku siiyey waxaa lagu dhahay waxaan waa emotion waa hadda fiiri laba wax kala door laba qiiro waa anga waa qiiro iyadana waa maaragta emotion waa wax oo ah xanaaq ah iyo happy marka labadoodii kay kala dooran lahayd wax farxadaad dooran lahayd nafsadeed ma rabo inaan sumeeyo wax banaanka ka imaada nafsadeed ma rabo inaan sumeeyo waxaa kale tusaale kuu siinayaa waxaa taa qof oo baadiyo ku dhaqan oo xoolo haysto xoolaha ayaa marka ka haysatay waxaa laga yaabaa inaa magaalo soo dhex martay oo baabuur leh maxaa isku dayeysaa baabuurta inaad ka leexisid oo wadada toosan aamarisid maxaa baabuurta uga leexisay xoolahaaga baabuurtaas kaalayn karto waxaa kaa dili karo ama ilmo ama waxbaa lagaaga tuuri karaa waa ka leexisay saa u socod ilaa markii dambe meel aa timaado oo beer ah meesha loogu talagalay ee xoolahaas ay ka anfici lahaayeen markaa meeshii aad tagtid haddana micirka ma fiirin kartaa ma dhihi kartaa dagaxaasa aan maaragta ka ilaalina waa maya anga waa saasoo kale marka xanaaqa waa wax adiga aa controlshid waa wax adiga nafsadaada ugu talagashay oo aa soo saartay sababta waxaa lagu dhahay kii wanaagsanaa iyo kii xumaawa adigaa gacanta ku haayo sababto ah wuxuu rasuulka sala allahu caleyhi wasalam usoo celceliyay asxaabigii uu ku dhahay 3 times uu ku dhahay xanaaqin reasonkaasaa ku jiro sababta adigiya maaragta selfish ku noqonaya iscunsiinayo oo maaragta saas ku sameyna marka tusaalahaas hadda aan ku siiyey dayaxaas ma ka leexin kartaa xoolahaas oo aawadid ma dhihi kartaa dayaxaas aan ka leexina waa maya dayaxii marka waa xanaaqi laakiin adigaa leexin karta adiga kontrolki hayo oo gacanta ku hayo wiil yar baa aabbihiis wuxuu ku dhahay madiyu ahaa 9 jir ah dadkii hore wuxuu ku yiri waa dhimanaya aabbo wax aan kaaga tagana ma haystay xoolana ma haystay aan ku siiyo hooyadaa way dhimatay mas-uuliyaddoo dhan adiga ku saarnaan doontaa wiilkiira wuu yaa wuxuu sameeyey ma yaqaano aabbihi wuxuu dhahay waa ogahay inaad 9 sano keliya jirtid laakiin eryadeeda si fac u dhegayso sentenceka aan soo bixina eriga meel ku qoro wiilkiira haye wuxuu ku dhahay aabba dhegayso qof hadduu kuu yimaada kaa xanaajiyo waxaad tidhaahdaa igu soo noq 24 saac kadib 24 saacadood kadib igu soo laabadhe markaasaan jawaabta ku siinayaa wiilkii xoolo loogama tegin laakiin kelimad wisdom ah oo wanaagsanaa looga tegin kelimadii madaxa gashtay wuxuu noqday adduunka dadka maaragta ugu taajirsan ugana caqliga badan oo wax walbana uu afkiisa uu ka dhaho uu iska ilaaliyo waxyaalaha xanaaq ah taas waa mid tusaale ahaan dhanka kale haddaa ka fiiriyo dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaan qabaa xanaaq maaragta problem igu hayaa xanaaqaan la dhibaateysanahay xanaaq xanaaqi waxaa ka dhigta wax adiga ma aragta jirkaaga ka baxsan oo meel gooni fadhiyo oo adiga wax kugu samayn karo xanaaqi meeshii ay ahayd uu maskaxdaada ka imaaday garashadaadu soo hormaraa marka hore meesha hore conscious-ku soo maraa conscious-ka markuu soo maro adiga waaye waa derbi maaragtay markuu soo maro adiga qaabka u dooran lahayd marka waxaan kaa rabaa haddaa maanta tahay dadka xanaaqa badan waxaa ogaataa adiga inaa nafsadaada sun siinaysid intaa sun qastay suntii aa cabaysid markaa cabaysidna aa leedahay dadkoo dhan iyo ogaada suntaasaa cabay sababtoo adiga gacantaada ku jirtaa
وحدات ترى الدنيا كلنا لنا ابن آذنا هاي وحي حن مرك إسمران وحناقة وحي في عن مرك إسمران I'm happy وفرح سنة هاي حقيقة جيني زمرك أي شيء واللي جا محاكو جريسة ساكل الدنيا مكويني سد وح كاحنا جي وح كده مكويني سد هذا نلاش أس أدورته نقف أن intelligent هاي صوبته أه هذا قف intelligent هاي وإنه كنت لقيشيد الدنيا إنه وحن وح في عن كاسور بحاي إن قف كستو ابن آذنا أرحتيد قابك كولا أخمان إهن قابك أذيج كفيل النساء مرك أذيج كوتا لامانتي هذا تقف حناق بدن إن نفس الدادة عافمات كذا أفير سيد إن جرشاد عافمات نفس الدادة ما رحت أكرو قادد أستريح ديد جرشاد حتى أوجاني سيد ما أنت هذا كان أكو شيء جا هذا الوين ووح كوتا راي صوبت وأدت كبدن كأنه مو أجن وحاوها سنة أنجا إن وح كلت هاي حناق أنا وحبل وحمخلص ما جعل الله قد يجيب حناق بدن واي هبلو حناق بدني واي نو حناق أذيع أويرتي أذيع بنك أصبح سيدا أربتي صوبته حقوك صبح حقوذها وكصبحها لكن وحلاقة رامرك حناق جركا يسوق لاي وأدري مربتي جركا كوشي جاي وحكوشي إن ونها مرك عبستي ذوك الميل أتاعي أنت محضر أنت أمرك حناق ونها كجرامه بودي هذا وحنقطة إنرجي جدا كات ما نايو أما وحنقطة نسا إنريج أذيع نبي إنه صوت راديد سيدا مرك تراديد فرونت لوب كايو حكسينا سجنو وحكله أذيع يكنترول يقوي إلالي يعاوي ريسكيو مي وكله يعى سو مركو ساس كده هو محي تا تشويس كاهي ستيد مركه وبدلي كرتا بنك كلا أو بدلي كرتا أنت ميل فري ستيد رسولك صلى الله عليه وسلم حكود هدا استاج أنت فريسو هدي فردي هدي أفردي النصيحة أما استاج محل قول هاي أذيع بودي جاي يخوش يجي بودي جاي مركو كوش يجي أذيع كنترول كله كنترول إلهي نجا مقعد ابن آدم هدانا كنترول كجعنت أنا جا كهينه الله هو نوشة سبحانه وتعالى إن أني ملك أنك كرام أنك مارك تكعقل بدنها another story وحلقة بدن كين إنا مقشين وأنا قصة عذي American مارك University and Stanford وكيل كرتاع دا research سميسد نين لي راه Venus Cage أسجنا وحقها نين دتكي هر مارك تي أو عالم كسو ساري جري مركي مارك إن Revolution كوحو بلاده نين كاس وحموس من قف ده اللي يروقها عقل بدن وح يعني إذا نكون كنا تصالحن إن أنت قاعد عارف ما تقبتيد أو جرش هذا أنت كوجتها على لذا حي أذيج عن تادوك جرتها وح بكونترول كرم مركنين كاس الله سبحانه وتعالى امتحان ومري وح امتحانك كم مري أصور ده اللي يرشني لو عتنسن جرو أو كشقينا يمل ما رحتي أو الغصو صار برها أبر وحكي جش إيشة هل كان الدمج كجرسي سيف هل كنا هل كان وحقوله مش emotion كسب بحاي وماشي كسب بحقيرة دنا وحقوله ده مش prefrontal cortex أو أنت سارن so إيش مر كي كج شيء مو صدق من ونولي هاي هل ونول هذا هل كاسي كج شيء دامج مر كوحي سيسي ماشي قرشة ذا لهد ماشي قرشة ذا لهد وحناق كنترول إيشي ماشي قرشة ذا لهد وكل فهم لها وحيف يعني نولش يسوق قاب كيد ورسي لها نينكي isbitaal ka lagay wala qala wala hagaaji wu fiicnaad ishi bisu beelay wa according dadka ma aragtay sida loo arkay caadigiis uu noqday lama dareemin markaa waxaanu ka sii yahay nin wuxuu ahaa marriage ah oo ilma haysto noloshiisa caadi iska gowdan jiray ka bacdi shaqadiisu ku soo laabtay manager u ahaa shaqada markuu ku soo laabtay wuxuu noqday behavior problem akhlaaqdi akhlaaqdi wuxuu noqday inuu dhaqso xanaaqo إنه واحدة فحده إنه يعني مارج كيس كعياره إن الميز قد القاذن وإن نفس الديس قد القاذن وين نينك بوس كيس مركن توسا في روح رح نين كان شلي أنت سبعشان كدين وأنا نين في عنا صعناي سان دقن كان مسلهن مركز ساينتيست وحب وحي وقاذن إبارن وتست يبدن لقى قاذن مسكح ديس حتى وحي طالع ماشى ستانفورد يونيفرسيتي وحال وقاذن إن وكأي ما ذا ماشى قرش هذا الدامج كجارتي ماشي قرشادة هدي دامج كي قارتن ومركا اللوز قريني سيد قرشادة اسكي قعلن لهد social life social سببتو ابن آذن انا social كما مارنو social ونو هري ريسان يهي رايدنا وان كلها اللي قري يددك إلي جوي واه social سببتو هدي انا اي قدقن في عن كل الأخمين نفس الدي دي انا وحان كري دي سن انا اي اسسمي هدا انا قدو القادن قفك كلو حناقو او انا دو حناقف كان اساق موو التوب بنانكو كا اماده سوبتو السيدي انا سكيق عين السيدي ما ركتا اولا تقملا قفك مركو وناك ايلا اماده وناك اولا تقمايا انا اي دورتي انا اي اتماد جويسكي سو وحاين الليه ولا لها حناقة مركو كا ايمان ربو وحاد درينتا اذيه انا كنت روشيد
adiga garashadaad inay joogto garashadu ay Allah subhanahu wa ta'ala ku siiyay garashada Allah uu ku dhahay ibn aadana ku tahay dadka kale waa ugu duwan tahay garashadaada ku dareen bodygaada observation ku samay bodygaada waxa tiraada muxuu bodygaaga ii sheegaya intuu xanaaqa ka imaanaya markaa ka dareentid in rage inaad noqon rabtid ha noqonin qof ee ka dulqaadato oo hadhowdi dhaho waa xanaaqi waxaanaan samey waa xanaaqi xaaskaygan fur waa xanaaqi ninkayga iska dhahay fur waa xanaaqi adduuna daba gidiyey taas ma og tahay adiga inaad choicekeeda leedahay again sida aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay xanaaqa emotion waaye emotion sida waxay ka mid tahay farxad xanaaq labadaba waxaa intay taagan yihiin laakiin muddadii adi aad qaadatid adaa doorashadeedi leh haddii adi doorashadeeda iska qaadidna waxaa ogaataa in ayada ku kontrolayso mar kastana oo aad wax xun aa aragtid aa xanaaqaysid waxaan ogaataa adduunka waxun kama dhammaado adduunka kama dhammaado wax kaa xanaajiya ma weynaysid banaankaas haddaa u baxdid ilmo yar kaa hormaa iska daaya bas haddaa raacdid tren raacdid qof kaa xanaajiya oo sixun kuu fiiri ma weynaysid xitaa haddaa highway maraysid oo baawuur aa wadatid baawuurka kugu dhow oo gadaashaada taagan aad jugilku siin kara ama waxaa laga yaabaa inuu sixun kuu fiiriyo xanaaq intee la eg aa ku jiri karta adduunka labo muxuu boysan u yahay wadnahaaga heart disease ku dhaco dadka marka haddaa healthiga aadno maskaxda waa kasoo sheekeenay in caqligaaga uu kaa xumaanayo haddii uu damage iska gaarsiisid oo ay markasta soo daataan chemicalkaas midda kale oo organka aan ka hadlaayo wadnahaaga kelyahaaga waxaasoo dhan uma fiicno xataa skinkaaga uma fiicno waxaa skinka ugu soo diraa qofba qofku ka xanaaq badan yahay wejigiisa fiiri waxaa fiirisaa bodigiisa fiiri sababtoo bodiga chemicalka kusoo daadanaya chemicalka markuu kusoo daatana reactionkiisu markasta uu soo baxaayo qofkaas wejigiisa xitaa waxaa ka arki kartaa indhihiisa qofna uma geysan asagaa isu geystay asagaa doortay inuu wadadaas qaato sababtoo xanaaqa kama dhihi kar dada waxay ku leeyihiin sidee overcome ugu sameeyaa anger management aan qabaa xanaaqiga ugu badan sidee ugu dulmaraa kama dulmari kartid xanaaqa halka waxaa ka dhigtay sida adiga wax kusoo raadsanaya ka dhigtay ama wax adiga ma aragta kugu jiro kuguma jiro halkaasuu kaa yaalaa makuu imaanayo mana kugu dhacayo is your choice xanaaqaas adigaa gacanta ku haysid adigaana dooran kartid marka walaalayaal inaa idinku sii dheeraado ma rabo waana idiin sheegay beginning markaa bilaabay maanta xanaaq .com waa sababtoo eh wax iga xanaajinayo in xanaaq aa adiga nafsadaada u ogolaatid in nafsadaada caafimaadkaaga ee xanaaq dib kuu dhigto oo noloshaada ee nooc kale ka dhigto taasaa u xanaaqay laakiin xanaaqa caafimaadka ahaa waaye kan xanaaqi lagugu talagalay oo positiveka ahaa waaye I know in dadkay ugu qoslayaan is true xanaaqa kii loogu talagalay ku riixi lahaa waaye xanaaqa kii loogu talagalay markay noloshaada ee si kaa noqoto ciriiri ah aa rabtid inaad ka baxdid aa rabtid inaad dadaashid aa rabtid in familkaaga iyo dadkaaga u dadaashid aa isdhihi lahayd inaad saan wax u qabto waaye aa ku dhaqaaqdid sababtoo hadda movie dadka movieyada fiirsada idin sheegaa tusaale kale intaana ka bixin filimaanta markay dadka dhigayaan actorkii actorada maxay soo dhiga maxay ku matalaan mid xanaaq mid faraxsan so waxaa taas ku tuseysaa emotionka in adiga dooran kartid qiirada in aday qiirada noocaa doonta u dooran kartid inay iska ilmaysiiyaan in wejigooda expressionka uu ka buuxsamo sababtoo haddaa maanta rabin inaa xanaaqo wejigeyga farxadaa ka dhigaa haddaa rabo inaa xanaaqana wejigeyga ruud waa ka dhigi karaa waa adkeyn karaa so adiga kugu xiran tahay sida qofkaas meesha ku jiro oo entertaining kuu sameynaa movie ku jiro ama wax ku jiro oo filmaanta ku jiro ee wejigooda loo dhahayo wejigaada noocaas ka dhig si ay dadka kuu arkaan markaad daawanaysid waxaa u aragtaa qofkaas inuu xanaaqsan yahay soo taas maxay ku tusinaysaa in adigaa haddana controlshid marka walaalayaal aad ba u mahadsantihiin kheer allah idin siiyo xanaaqa wax fiican ma ahan diinteena wax badanee ka hadashay inaysan wax adiga ma aragtay sheydaankeen la socdaa sheydaankana waa sidii oo kale adiga haddaa u ogolaatid wuu kusoo galaa laakiin haddaa acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aad tiraahdid oo u ogaatid in adiga waxaan uusan kaa imaanin oo sheydaankaas kusoo gelina u yahayna waa ka bixi kartaa haddii aa rabtidna aa u sii deysidna waxaa ogaataa marka xanaaq ba xanaaqa ka dambeeyo cirkaas sii aadaysa sababtoo dulqaadkia kaa yaraanayo dulqaadka hadduu kaa yaraadana nolosha macaan kulama noqonayso
noloshii dhaw waxa ku noqonaysa nolol aad u adag laakiin noloshii ma adka adiga ka dhigta adeegi noloshii ma xuma adiga ka dhigta sababta hadda raacid noloshii markay xumaato anigana waa xumaanaya waa selfish noloshii markay fiicnaato anigana waa fiicnaanaya soo adiga markii waxa noqonaysa qof la control waxa soo saaraysa wixii wanaagsan markii qof wanaag ku sameeyo qof duu xumaan ku sameeyo qof wixii xumaaya soo saartay waa soo kale the truth that ani sheego dadka ku dhahay anger problem qaba anger problem anger majiro it doesn't exist anger dan majiro adiga waa sax ka dhigta soo markii waa mahsantiin I think in a waqtiga yes insha Allah wixii su'aalo ah gadaal message ki ugu reebo dadkii iga codsadeen shalay waa soo gali buugaagta qaar ka dhiman buugaagta mo dhameystirna hadii aad rabtid noloshaada inaad hor si wadid buugaagtaas akhriso and hadii aad dalban kartina ka dalba internetka laakiin waxyaalo badan wax rabaa inaad soo gali kuwa dhageysi la dhageysto oo audio ah okay adiga mudan okay mashallah wa mahadsantiin soo kuwa dhageystaa jiro dadka maareeytay oo raba inay ku dhageystaan mid kale in ku codsan lahaana hadaa taqaanaan meela aan ka soo qaadan karo buugaag oo af Soomaali ah dadba iga codsadeen markii walaalay hadaa taqaanaan ii sheega aniga London aan joogaa wali buugaag maareeytay af Soomaali oo ku qoran personal development ma arkin and si maareeytay aan dadka walaalaha qaar oo luqada akhrin karin aan recommend ugu sameeyaan aan ku dhaw buugaagtaas akhrista waana ogahay in waa klibyaal waa arkay oo dad sameeyeen laakiin waxa jeclaan aniga laftayga xitaa inaan qoran rabo buug oo af Soomaali ah oo maareeytay aan party ka qaato dad badan jir aad ugu baahan maahan kaliya luqada English inaan ku dhaganaano oo dhahno qof walba oo rabo personal development inuu sameeyo luqada ha barto dadka waddankeena joogay waxay u baahan yihiin isbeddel sababtoo ah isbeddel personal development wuxuu beddelaa noloshaada oo dhan noloshaada wuxuu ka tusaa iftiinkeeda siiba ilmahan iskuulka oo dhigto maareeytay wadamadeena in ee buugaagtaas maareeytay lagu daro barashada ay baranayaan maareeytay looga dhigo waxyaalaha ugu muhiimsan oo la bari lahaa stagekaasna hadii lagu bilaabo wax ka fiican male hadii aad qof taqaanaan ama buugaagtaas meel laga helo ii soo sheega anigana waxaan rabaa inaan tusaale ka qaato oo buug aan qoro oo Soomaali aan ku qoro haduu Ilaahay idmo ina soo duceeya because hamigeygu wuxuu yahay inaan gaarsiiyo wanaag dadka haduu Ilaahay idmo waana mahadsantihiin jazaakum allahu khayran ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii adduun kulliibaan aakhirana janno allah ugu bishaareeyo hala iscafiyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu